idiinayaa xiraale sina aada ugu fudud sina aada ugu culus hadba waad sidaad ka dhigato hal xiraalaha waxaa weeye waxaad sheegtaa waxaadiga kaa cad barafkana ka madoow ragga cimrigooda ay marar badan helaan dumarkana cimrigooda ay yacni hal mar helaan haddii la cabo waa xalaal haddii la cunana waa xaaraan mar labaad ayaan kugu celinayaa waxaad sheegtaa waxaadiga kaa cad barafkana ka madoow dumarka cimrigooda ay hal mar helaan ragguna cimrigooda ay marar badan helaan haddii la cuno waa xaaraan haddii la cabano waa xalaal jawaabta waxaa nagu soo gudbin kartaan commentiga qaybta commentiga oo hoose iyadoo qoraal nagu soo gudbin kartaan aada iyo aada u mahadsantihiin janaalkana subscribe-da haddii video aad ka heshana like saar siina sheer garay janaalkana subscribe-da si aad ula socoto muuqaalada cusub ee dambe aan soo geli doono oo aysan ku dhaafin aada iyo aada u mahadsantihiin.